magaalada muqdisho waxaa ku nool xayawaanka gurijoogta ah oo aanay cidina lahayn isla markaana aanan helin daryeelka ay u baahnaayeen wiil yar ayaa isku xilqaamay inuu quudiyo eeyahan iyo bisadaha dayacan oo uu ku arko wadooyinka magaalada muqdisho hawshan dhiirigelinta ah ayuu ku sheegay fariin ku socota dhammaan soomaalida jamaal axmed cismaan ayaa warbixintan muqdisho nooga soo diray حسين عبد الرحمن وسقالي تبنجرة أيام مالون والباء إما دكوان كان سيو وسو إيبيو سديد كيلو إلا يو تغن كيلو أو هيلبا أو وطل قلي حيوانات كبكرة قن ودوين كمقدشو عرفون مكران وحي كم التهاي كوالي ذا وكا إيبسدو هيلبا نفلي ذا سون أقارا إن شاء الله إنتو إلايس إنتو كو صدقي سكرو وأكو صدقي سيا إيريو مكولالو شمبرو باهالو وحو أكو نفق ديال أوسيا dhowaad 700 dadka soomaaliyeed waxay ku nool yihiin fakhri taasoo ka dhigaysa in qaar badan ay ku adag tahay inay qoysaskooda u helaan cunto iska badaaye inay xayawaanaadka quudiyaan marka cabdiraxmaan waxa uu buuxinayaa farqigaasi hadafkaygu waa mid aad u fudud waxaan jeclahay in aan mar walba u naxariisto xayawaanaadka ku dhaqan deegaankeena oo ay tahay inaan mar walbo aan quudiyo oo ay tahay bulshada dhexdeeda oo galgacal iyo wanaag dheehan tahay oo mar walba aan rajaynayaa inaan sii wadi doono siismada quudinta xayawaanka ma jirto tirar rasmi ah oo muujinaysa inta xayawaan ee ku dacdaraysan wadooyinka muqdisho balse waxay qayb ka yihiin kuwa aad u fara badan oo aan wax daryeela ku haysan wadooyinka magaalada muqdisho quudinta xoolaha ayaa waxay u baahan tahay waqti iyo qarash cabdiraxmaan waxa uu ka shaqeeyaa dukaanka badeecooyinka waxaana uu arrinkan u huray qayb ka mid ah dakhligiisa yar ee uu ka helo shaqada uu ka qabto dukaanka waxaana uu naxariistani ka bartay awowgii oo isaguna quudin jiray xayawaanaadka marka aad lacagtaada meel wanaagsan aad ku bixiso waxa uwaal ah inaad hesho wax badan waxaan rajaynaa alle xaggiisa in laga qoro ajir cabdiraxmaan waxa uu maalin kasta quudiyaa 20 iyo 30 bisadood mararka qaarkoodna waxa uu quudiyaa qooley oo uu siiyo cuntooyinka ay u baahan yihiin xayawaanaadka qaar ayaa isagu garta marka ay arkaan kuwayna ku soo cararaan dhinaca kale maalin kasta waxa uu haystaa dad aad u jecel oo hawsha uu qabto ku dhiirigeliya dadka dhan hadday sidiisa kol ahaa lahaayeen waxaan ku noolaalahaynay waddan barwaaqo oo isjecel waxaan kugu baaqayaa qof walba oo soomaali ama qof walba biniaadan ama qof walba oo damiir leeyahay inuu si xuseen oo kale oo soo caabiyo soomaali waxaa ka maqan urur wax ku oola oo u dooda xaquuqda xayawaanaadka sidoo kale ma jirto siyaasad rasmi ah oo shaqaysa oo ku aadan wax ka qabashada iyo taageeridda xayawaanaadka cabdiraxmaan waxa uu haystaa 3 bisadood ujeeddada uu u quudiyo xayawaanaadka wadooyinka ku dacdaraysanna waxay tahay inuu u muujiyo shacabka taageerada iyo naxariista ay u baahan yihiin xayawaanaadka aan awoodin inay helaan cunooyin iyo daryeel intuba mustaqbalka ujeedkiisu waxa ay tahay in uu abuuro urur si uu taageero xayawaanaadka wadooyinka ku firirsan si markaas ay u helaan daryeelka ay mudan yihiin jamaal axmed cismaan v o a muqdisho soomaaliya